كسو دوادا تعانا برامج كعليا وانا ذا قيبتي سيسة تحد ماانتان وعان كغهلي دونا ييدا ميد وريدكا يدو واحي كميدين بغرطو ييدا حيوانا ذا بادا لفدبر ليدا قارهان باوين تنسلي ذا سيدو كالي ييد وعي كجران نولياجه لبعنكا قويس كواسي معلي ذا كواسي كجران ذا وعادا ييغا ييدا بادا علمي غسين اسكان وحيقو يرانا كان نسلي بيباس ودهان ييدا كونو لدوني ذا وحلوقي بيا لبنو اوكلا ييدا ميدا بدن باسك اوكلا واصلان كسو جيدا قاردا يوروبيا وقويق امريكا yeyeyga caas oo asana asal ahaan ka soo jeeda gobolada Mareykanka ee Texas iyo Pennsylvania labada nooc waxa aad u weyn nooc hore ee dambasku eeg luqada Ingiriiskana waxaa loo yaqaan wool Carabiyadan adib afka Soomaaligana waa yey ama iduureed cimriga yeydu wuxuu gaaraa 6 ilaa 8 sanadood balse hadii la xanaaneeyo wuxuu gaari karaa 17 sano dhererkiisana waa 120 ilaa 260 cm halka culayskoodu gaarayo 36 ilaa 79 kg yeydu waxay leedahay 78 hiddeside iyo 42 ilkood sidka yeyduna waa 63 maalmood badanaana waxa ay dhalaan 4 ilaa 6 ilmood kuwaas oo ku qaan gaara 3 sano xayawaankan waxa uu ka mid yahay dugaagga hilibka cuna gaar ahaan waqtiyada cadceedda qabowdahay waxaa mararka qaarkood loo ogaaday inay cunaan nooleyaasha kale ee dhintay markay xaaladu adkaadaan yeygu waa xayawaan aad u dheereeya kaasoo saacadii jari kara 36 ilaa 38 mil iyadu badanaa waxay u dhintaa dhaawacyada ka soo gaara ugaarsiga iyo dagaalada ay galaan iyadu waxay wacas ka dhalaan xayawaanada eyga iyo xayawaanka loo yaqaan coyotes oo laga helo qaarada Ameerika kaas oo ka weyn eyga kana yar yeyda sida xayawaanada kale yeyda aad bay u adag tahay in la rabaayisto oo la noolaado sababta waxa isbedelay dabeecadihiisa eyga waxa uu ka mid yahay xayawaanada dad cunka ama dad qaadka ah sidoo kale yeydu waxay ka mid yihiin xayawaanada la filayo inay dunida ka doorgaan waqtiyada dhow anugu aan ugaasiga lagu hayo aagweyd ugu dambeyntii yeyda waxaa la aaminsan yahay inay ku noolaan jireen dhulka ay soomaaliya degto inkastoo ay jiraan noocyo aad u yaryar oo lagu tiriyo bahda yeyda kuwaas oo laga helo qaaradaha yurub aasiya iyo afrika